hobalkii caanka ahaa ee Maxamed Cabdi Saciid Biike oo isagoo hore u sheegay inuu ka fadhiistay fanka Soomaaliyeed. Oo maanta salaadii Jimcaha ku tuugaday Masjid Al Madiina oo ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi uga duceeyay dadweynihii halkaasi ku tukanayay iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland oo isagu masaajidkaasi khudbaddii Jimcaha ka galay. Maxamed aad baynu wada garanaynaa. Wuxuu Maxamed horseeday waddo wanaagsan oo khayr badan. Wuxuu u noqday dhalinyarada da'diisa tusaale aad iyo aad u qiimo badan ayaa uu u noqday Maxamed. Waxa walaalayaal, kolley had iyo jeeraale wanaagu iyo khayrku wuxuu leeyahay maaragtay colaad badan buu leeyahay. Colaad badan ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed, qofku markuu wanaag iyo khayr la yimaado wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Shaydaanku ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu cadow yahay. Ina shayaana caduwun lakum fattakhiduhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku waa cadow, cadow ka dhigta buu ilaahay yihi subxaana wa tacaala. Shaydaanku dad iyo acwaan buu leeyahay, sida khayrka iyo wanaaguna uu dad u leeyahay. Marka laba qodob ayna hadalkii ku soo koobayaa min daqiiqad ah, aanoo ka badin insha allah. Mid waxaan odhanayaa bulshada Soomaaliland oo dhan, bulshada muslimiinta oo dhan, intay maqla siiya inta waxa weeye ay maqli doontaba, taasi waxay tahay wanaagga inaynu garab istaagno, qofka khayrka iyo wanaagga inoola yimaado ama inagu horkaca inaynu dhiiri gelino oo aynu taageerno. Waayo xaqu wuxuu u baahan yahay qof sheega iyo qof idhaahda waa runtii. Xaqu wuxuu u baahan yahay iskaashi. Midna waxaa odhanayaa walaalkii Maxamed Saciid oo waxaan leenahay colaad iyo aflagaado iyo dhib badan waad la kulmi doontaa, maxaa yeelay shaydaankii baa weerar soo qaadi doona. Inaad sabirto oo ilaahay wanaagga uu ku garansiiyo aad ku sabirto, walaalada kale aad ka timidna aad u baaqdo, insha allahu aad noqoto daacil khayr. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adduun iyo aakhiraba inuu ku guuleeyo, adduun iyo aakhiraba ilaahay subxaana wa tacaala inuu horumar iyo fawz iyo liibaan, inuu ilaahay subxaana wa tacaala kuwa horseeda kaa yeelo, khayrka inaad furo u noqoto, sharkana aad kuful noqoto insha allah. Dhankiisa Maxamed Saciid Biike ayaa ka codsaday dadweynaha inay u duceeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin muslimiinta intayna maqlaysa iyo intayna fadhidaba meel kastay joogaan, aad baynu salaamaynaa. Daanu mar walba ducun baan mudanay inaad ii ducaysaan. Maasha allah, waddada khayr kale ilaahay garansiiyana ay igu garab istaagtaan. Sheekhana waanu mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.